Hello, oh my God. Ohed, maxay igu sheegi weydeen inaan upside down ahaa? What is wrong with these devices? Ayaamahan, I mean, I'm such a rookie. Oh my God. Bal in yar hal iga ahaa. Salaam alaikum. Oh my God. Rally iga hada. I can't believe this. I didn't realize I was upside down. Qoraalka waa inaan akhriyaa. Waan masaxay fiidiyihii hore because upside down buu hadee. Waxa maana upside down. It's so ugly. Anyway, rally iga hada. waxaan ku celinayaa uun sheekadii dheereyd waan ka hadhayaa waxaan ku celinayaa fiidiyihii imika caadi ma yahay walaal ii soo qoraa upside down maaha soo maaha ma fooraro miyaan fooraraa mise caadi baan ahay upside down miyuu yahay lifeku ii soo qora dee haddii caadi yahay ma fooraraa bahalku ما عادي بقى مسوي فوررا واللي قفيسه قريه ما أركو وعادي أوكي وعادي هي رالي هذا وح وناكسنو بدن بان شيغايا أوه نو أنا عادي بوياها لكن مركي أيانتي هورنا مركي عند ما يستري بان أركي إنه قريري إمي كنا مركي عند ما يستري بان أركي إنه upside down هاي قلوعي anyway badankiinu waad maqasheen wixii aan idin sheegay oo dhan I hate to repeat everything ala kulli xaal waxaan doonayaa inaan idin thank you for coming back wad baadsantiina igu soo noqoteen ilaahay ha idin sharfo and maadaama aan video hore tirtiray waxaan u baahanahay inaan dadkii xamar joogay horto ilaahdo raaliga dadkii xamar maaha Soomaaliya joogay iyo dalkii oo dhan Somaliland Puntland everywhere inaan dhahdo raali ahaada idin maan yasaynin dee laakiin wax meelaha wax ka soo dira maanu arag dadka lacagta haystee meelaha joogaana waa yara gacan adag yihiin marka taasaa keentay inaan dhahdo dadka Soomaaliya jooga ama Afrika jooga waxba ka dooni mayno taasi waa taa raalli iga ahaada aad baan uga xumahay waxba kamaan wadin talabaadna waxa weeyaan waan ku celinayaa repeating walaalayaal fadlan fiidihii hore waxaan idin sheegay in dadku ay tahay ilaa 250 inay na siiyaan $100 saa kamaan wadin qofku $10 buu bixin karaa $1 buu bixin karaa $5 buu bixin karaa qofba wuxuu awoodo marka la kala gareeyo waxa ku soo baxaya different amounts lacagayo kala duwan oo qofku bixin karo taasuun baad riixaysaa kuwiina aan jeclayn inaa online ka wax ku bixisaan haddii aanan 25,000 helin barnaamijku waxba noo socon maayaan waan wadaynaa way soconayaan laakiin waxaan sheegayaa dee lacagtoo dhan dadkii lahaa un baa loo celinaya waa all or nothing ama waa wada hel 25,000 ama waa waxba heli maysa waa sida ay u shaqeeyaan barnaamijyadani marka waa muhiim inaan 25,000 raise garayno ama wada helo halka lagu gaadho 11 bisha mid qof baa igula Facebook ads samee waan sameeyay Facebook ads waxba ma shaqeeyaan anyway marka bisha October 11keeda waa inaan lacagtoo dhan helaa haddii kale dadkii lahaa bay ku noqonaysaa taasuna waa taa I think inaydan sidaa samayn doonne aad lacagtaa kusoo dadaali doontaan oo aad waa 1,000 qof oo min 25 keenta already 2,000 jeer bay sii maraysaa ama 500 qofba intuu 25kiisa bixiyo qof kalena ka kafaalo qaato yiraahdo qof kale hebelow I want inaad ugu $25 bixisid sababta ay muhiim u tahay inaan lacagta helaa waxay tahay barnaamijkii already meelo badan buu gaadhay aad baa loo telephone baa soo dhacay and it's very important in marka momentum aan ka faa'iideysano sidan dadku u doonayaan
looga helay aanu ka faa'iidaysano si dhaqankeena iyo diinteena iyo diinta maaragtay iyo dhaqanada dadka kala duwan ee muslimiinta oo dhan inagu inkastoo inaan inagu isu roonayn haddana muslimiinta kale waynu jecelahay Soomaali haddaynu nahay marka this particular story projectani muslimiinta wadankan joogta oo dhan ayuu sheekooyinkooda sheegaya aqoon-yahanadeena raashinkeena dhaqanadeena hadday doonaan dee kalaba duwan muxuu ahaa dadkeena maaragtay artiskeena kuwa heesa kuwa wax qora kuwa maaragtay cidday doonaanba ha ahaadaan ayaanu soo bandhigaynaa laakiin centerku waa raashin iyo dhaqan marba focuska waxaanu saaraynaa region gooniya ama waddan gooniya haddii laha idmo Facebook watchna haddeer uma baahnid haddaad Facebook watch samaysato oo aada loo daawado umaba baahnid TV muhiimaduna waa in dadku wax ay iyagu leeyihiin oo ay ka dhex arkaan sharaftooda iyo aqoontooda dadka kalena ugu soo bandhigaan ay helaan that's markaa halkuu project ku socda haddii lahaydmo hadhowna isagaa isbixinaya haddii lahaydmo inta ugu horeysa uun 6 episode ugu horeysa baan u baahnay caawimo taasi waa taa kuwiina aan jeclaynay Facebook inay online ka wax ku bixiyaan Eid with Muslims ku soo qora Seattle Washington dahabshiil ku soo dira marka card baan ku shubaynaa halkan aan ku wareejinaynaa dadana online ka I think intaasan ku deynaya sheekooyinkii wixii hore dhan dee waad maqasheen we are to life video hore I think aad buu uga fiicnaa kan anyway marka lan ka sheekayn doonaa sheekadii rajadoon iyo aan Soomaaliya u sameeyay inankii invisible ka ahaayeen la arkayne Soomaaliya ka xoreyn lahaa cadawga iyo dadka baas okay qoraaladan eegaya imka si aan idinku jawaabo and let me see Nolo Sharaf oh thank you walaal Sucaad Ahmed ilaahay ha ku sharfo walaal I love you too let me see inshallah thank you walaal wixii su'aalaha dad su'aalo qabtaan ii soo qora aan idinka jawaabo haddii lahayd soo dhig online waa halkee Facebookayga haddaad gashaan waxaad arkaysaan sinxi raashin ku sawiran yahay blade uu ku sawiran yahay bariis riixka halkaasaad ka geli kartaa walaalo dabadeetana wadaag walaal gacali wajigayga ma aragtaan haddeer ma aragtaan ma mugdi bay intii hore dhan ahayd qoftii dhammeyd ee filmmaker-ka ahayd oo technically challenge noqotay halkan imika ma arkaysaan okay thank you walaal malaha farxi ma si fiican ma aragtaan haddeer waan idinka qaaday walaalayaal waan idin salaamayaa kulligiin I miss you too hawlihii baa igu batay sidii hore sheekooyinku ma soo gudbiyay waa daalaysaa dee walaalo markaad in badan wadidee dee hawlihii kalena iska badan yihiin laakiin haddii dadka iyaga artistiskaalna lagu taageero oo barnaamijyadan aad nala caawisaan wax cajiib ahoo inagu aynu leenahay baynu inoo samayn lahayn oo aynu maaragtay wax badan ka bedela waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeena iyo nolosheena dadkana qalbiga maaragtay u doojiyo u wanaajiya laakiin dee far kaliya fool ma dhaqdo waxaynu u baahannahay inaynu ilowno sidii hore ee waa lagu arkaa thank you walaal sidii qarnigii maaragtay 19aad inaynu ka talowno oo aynu u noolaano ogaano barano siyaabaha qarnigan 21aad la isugu gudbiyo macluumaadka iyo informationka sida wadamadan reer galbeedka beenta dadka ka iibiyay yiri waxaan nahay barwaaqo sooran xagee barwaaqo sooran ku jooga kaabal ka darimayno fursado fiican bayna siiyeen laakiin haddana walaal dee barwaaqo sooran kan la sheegayo ma aha wallahi sheekadii hore ku jirtay bari aanu aniga gabdhahaygu cross country aan wadanka ku marnay gaari meelaha qaar markaad soo gasho waxaad moodaysaa in bam ku qarxay dadku say u eegyihiin iyo macaluusha iyo gaajada iyo dayaca ka muuqda you can imagine waad yaabaysaa moogtahay meelaha qaar baa aad odhanaysaa tolow sideebaan maraykan inay meelahan ku yaalaan iyo yuruba aanay dadku u ogeyn hadday dhallinyaradeennan usoo babac dhigaysa ee badweynta iyo bacaadka soo jibaaxaysa si ay wadamadan usoo galaan barwaaqa sooranka ah ay ogaan lahaayeen oo maaragtay ay meelaha arki lahaayeen may usoo badheedheen waddankooda iyo dalkooda ay iimaansan lahaayeen laakiin been baa laynaga iibiyey
ya been baa laynaga iibiyay africa oo haddana aad aragtid in adduunkao dhammi uu isugu tegayo aan dhaqaale isweydaarsi cidina la samayn trade markay noqoto haddana wallahi Africa is doing so much better than many places in the world. We need to realize inaynu inagu maaragtay muslimiinta iyo dadkan madoobiba aanay ahayn sidan ay dadkan cadcadiya dadka kale inaga iibiyeene ay inoo sheegayaan inagu who we're supposed to be. We know who we are. We know who we are. waynu ognahay waxaynu samayn karno waxaynu ka samaysannahay waxaynu aaminsannahay waxaynu u baahannahay inaynu inaguna intaa aqoonsano oo maaragtay garowsano oo nidhaahno waanu isku filannahay dalkeennana aynu iimaansano oo joogno wallaahi haddaanan anigoo yaroo miskiinada oo riyooyin badan iyo hawo badan igu jirto aan iman lahayn waddankan walle iyo bille inaanan imaadeen waan jeclahay maraykan waa waddan wanaagsan ungrateful ma ihi laakiin wallaahi haddaan maanta kusoo gaari lahaa ilaahay baa igaga sarreeya kofigaa waataan ku go-a maan imaadeen waddankaygii baan iimaansan lahaa cidla ciirtila kolaan badweynta badaha qaawane cidlada intaan iska dego aan guri dhagaxa iska dhisto oon iska soo kalluumaysto oo aan maaragtay halkaa dabkayga ku shito oon magaalooyin yaryar baanba bilaabi lahaaba marka waxa weeyaan waa inaynu dalkeena iimaansanaa waa inaynu dalkeena jeclaanaa waa inaynu dalkeena dhisanaa waa inaynu maaragtay ama dalalkeena ya dadka qaar ku xanaaqine anyway waa isku miduune waxaynu u baahannahay inaynu inagu si aynu sheekooyinkeena haddaynu soo bandhigno aynu samayno geesiyiin samayno oo filmo samayno oo maaragtay waxyaabo caruuraha iyo dhalinyarada baritaaro guubaabiyo oo waddankooda jeclaysiiyo oo aynu maaragtay soo bandhigno way ku dayan lahaayeen dhalinyaradu kuwa afka duuban oo dhammina way ka soo carari lahaayeen dadkan baasee qurunka ah ee ku shaqaysta marka walaalayaal ilaahay idankii waxaynu samaynaynaa sidaa let me see maasha allah fadxi thank you amaanta badan iga daayo yaan isla bixine walaalayaal khayr iyo waxaan malayn su-aalo ma arkay khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya hawlo badan baa ii yaala fadlan barnaamijka sheergareeya again haddaydaan online ku bixin karin lacagta dahabshiil soo dhiga I am sorry inaanu idinka dib wax idiin moodnay laakiin we are all stakeholders kulligeen waxaynu nahay stakeholders innagaa waxayna samaysanaynaa innagaa barnaamijyadeena isku dubaridanaynaa innaga iga faa'iidaysta intaan idiin noolahay iga faa'iidaysta because maskaxdan yar I'm not that smart in many ways but markay noqoto xagga filma samaynta iyo sheekooyin isku dubarididda aad baan waxaa ugu fiicanahay marka intay noqotaba doontaba ha noqotee inta aan noolahay iga faa'iidaysto waxna gashadoo ila sameeya barnaamijyada crowdfunding baynu sameynaynaa lacagta aynu isku dardarsano let me make beautiful movies inaga dhiga proud wallahi dalkeena ina jeclaysiiya dadkeena ina jeclaysiiya inaga iskaan jeclaysiiya aynu isku faano oo dhalinyaradoo dhammina dareento in ay khasab ku tahay inay wanaagsanaadaan yeah sidaa aynu samayno khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa waxaan sameynayaa inta badan lifekan soo gelaya barnaamij la-aan baa in haysa eeg saa u daawanaysaan lifeka because waxa weeyaan wax la daawadaan jirin nacnacda lifeka baa iska daawanaysaan laakiin hadda laga bilaabo waxaan sameynayaa bal lifena waa soo gelayaa barnaamijyana waa idiin soo bandhigayaa kale haddii lahaydmo xaggeed hadda joogtaa walaal maraykan baan joogaa I live in Seattle Washington and okay abu caynaansha Somaliland wow I don't even know what that means. Anyway, khayr barwaqan idin rajeenay. I love you guys. Thank you for taking the time. Nabaday, I just hope this video works imika bal. Khayr baynu isku ognahay. Dad baa waxyaabo negative ku soo qoraya. I feel sorry for you. Wallahi, let me tell you something. Waxaan idin sheegaa. Haddaad doonaysaan in wax idin shaqeeyaan, ina qurux badnaataan, ina maaragtay aad waxyaabaha doonaysaan oo dhan heshaan. Iska daaya xaasidnimada. iyo waxyaabaha negative-ka iyo xumaanta iska daaya waxaa maskaxdiina ka saara wallaahi waa da'yaraanaysaan oo waa qurux badnaanaysaan baleeg sidaan u dhalaalayo cimrina waan maraya alxamdulillah it's because of my qalbi I like to think so anyway wallahi alcadiim
waxa weeyaan if you want haddaad doonaysa wax kuu hagaagaan ood qurux badnaatid oo wanaagsanaatid oo aad si fiican habeenkii u seexatid xaasidnimada iyo cadowtinimada iyo Somalilandis iyo Somalilandad iyo Soomaaliya kan iyo dad walaalo wada dhashay siyaasadan iyo arrimahooda iskaga baxa idinku walaaltinimada iyo wanaagga ka shaqeeya inaga daaya waxan markuu qofku wax wanaagsan soo bandhigo walaalayaal ama ku raac ama ha ku raacin laakiin waxa kaliya sameyn kartaa waa inaanad xumaan iyo waxba lugta ku walaaqin halka khayr baan walaalidin rajeynaya I love you you take care labada see you soon